Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Ramadaan kariim meelaad joogtaanba. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa nolosha maanta. Muddo ayaan kala raagnay, runaantii waxaan maanta kayna ka hadli doonaa mawduuc aad u muhiim ah oo beryahan dambe aad muddo markaasi in ay social media ay aad caan uga noqotay, oo ah in dadka markaa faamiliyada ama qoysasku markay isku dhacaan inay isku adeegsadaan social media. Waa cusub maaha, baryihii sanadadii ugu dambeysay way isa soo tarayeen. Laakiin su-aasha ugu weyni waxay tahay, ogyihiin markaa waalidiinta soomaalidu cawaaqiibta iyo consequence-ka ay leedahay in intaad video aad ka duubto, markaa lamaanahaaga aad ka duubto inaad social media soo geliso. Siyaabood ma u heli doontaa inaad dib maxaan ku dhaa videoga aad u hesho, amase intaad qof qof u wacdaad ku tiraada please videoga maalinta waan cadhaysanaye igayn iga tirtira, marnaba lagama yaabayo, marnaba ma dhici doonto. Haddii aad intaad telefoonkaaga aad qaado video aad ka duubto xaaskaaga ama ninkaaga aad ka duubto inaad dib videoga u helayso lagama yaabo, waa inaad taa la socotaa. Waxaa aad iyo aad u ah maangaabnimo, garaad la-aan ah iyo jaahilnimo ah in intuu qof uu telefoonkiisa soo qaato uu xaaskiisa oo cadhaysan, amase ninkeed oo cadhaysan ay telefoonkii intay ka duubto ay weliba social media soo dhigto. Oo haddaad caruur iskuleedihiin oo ay caruuri guriga nii joogto, maxaa markaasi la kulmi doona hadhow mustaqbalka? Sow ma ogid videogaasi inuu viral noqonayo. Sideedaba ogaada viral video waxaa la leeyahay amase bulshada caalamkao dhan gaadhaysa, inta afka maxaan ku dhahdaa Soomaalida oo dhan baa nidhaahda gaadhaya, ama wixii social media isticmaalayaba waxaa noqon doontaa markaasi mid aanad run ahaantii aanad soo qaban karaynin. Hadalku wuxuu leeyahay madax la qabto laakiin mijo la qabto ma le. Haddii uu hawshii ay gacantaada kayn ka baxdo ood bilowgii qaban weydo inaad ka daba oydaay waxba mayn ma tarayso. Ka fiirso intii aanad falin, ka fiirso intaanad falin. Muxuu kuu keeni karaa fiidiyogan aad duubayso adiga, qoyskaaga, caruurtaada iyo mustaqbalkaagaba muxuu u keeni karaa? Soomaalidu sidaad la socotaanba fiidiyoba fiidiyoga uu ka xun yahay, ee uu ka cawaaqiib badan yahay, ee uu ka dhibaato badan yahay ayay sii sheer gareeyaan, ayay dadka la wadaagaan, ayay dadka ku meeshin gareeyaan, ayay dadka messenger ugu diraan ayakoon cidba u dirsan. Waxaa wanaagsan tira yar baa sheer garaysa, waxaa wanaagsan xadiista wacdiga ay wadaan culimmadu wax kuu soo dirayaad weli aragtay. Yaa 8,000 qof baa ay falow garaysa oo ilayn maxaan ku dhaa in friends iyay falow garaysaba ah ee Facebook-ga, 4,000 kale ay gala socoto maxaan ku dhaadaa in oo toos igu xidhan, kumanaan kalena caadi bay u daawadaan. Ma arkaysid qof xadiis kuu soo diraya? Wuxuu kuu soo dirayaan gossip, xan, iyo qof wax maxaan ku dhaadaa xumaan samaynaya, ficil aanan wanaagsanayn oo indhaha ayaan shaxaba wanaagsanayn ayaa la sheergalaya. Waxaad moodaa dadka kuugu jira social media hal sawir hadduu kaa soo qaldamo waxa weeye odhan maayaan waxa weeyaan ninka odaygii ama maxaan ku dhaa gabadhaasi maanta waa khaldatay, maxaan ku dhaa ka booda ka mootiya ma odhanayaan? No, waa la sii sheer garaynayaa. Markaas wax qof allaale, qof aad wax u dhintay ma jirto. Haddii telefoonkaaga aad soo qaado oo aad tagta fiidiyoga ood ka duubta markaasi qofkii lamaanahaaga ayaad guriga nolosha wadaagayseen ood social media gasho, cid adiga kaa futo xuni ma jirto. Fiidiyogaasi inta aad nooshahay adiga ayuu madaxa kaa cuni doonaa, adiga ayaa ka welweli doonaa, cid kuu soo celinaysaayna ma jirto, cid dabadiisa gaadhaysaana ma jirto. Kumanaan kun oo maxaan ku dhaadaa koobi baa laga samaynayaa, youtuber baa la gelinayaa, beijaj baa la gelinayaa, isla marka adigu aad click tiraahdo eed social media aad geliso, maalintaas ayaa markaa kuugu dambaysa inaad adigu kontrolayso wixii aad kontrolsho.
marka aqligaagu ha shaqeeyo. Haddaad tahay aabba Soomaaliyeed ama waalidiinta Soomaaliyeed tihiin, cadhadu yaynani madax marin. Qofku marka uu cadhaysan yahay wuxuu sameeyay waxa weeye wax sameeya, hadduu yidhaah wuxuu samaynayaa wax aan macquul ahayn, khalad weyn buu samaynayaa. Marka aad cadhaysan tihiin waxba ha qabanina. Marka aad cadhaysan tihiin ficilka aad qabataan shaydaan ayaa ku lamaan, waxaan waxba ahayn ayuu buunbuuninayaa. Waxa markaad cadhaysan tahay aad qabatay dabadiisa lama gaadhayo. Dadka lamaanaha ee waxa weeye nolosha wadaaga ama maxaanku dhaa waalidiinta Soomaaliyeed, mar walba waa macquul inaad isdagaashaan, inaad isku dhacdaan, inaad kala aragti duwanaataan, in caabad nolosha isku fahmi weydaan ood kala tagtaan. Laakiin waxaa mar walba haboon in qofba qofka kale uuna sharaftiisa iyo noloshiisa una meel kaga dhicin. Qof walba xaq buu u leeyahay noloshiisa gaarka ah. Xaq uma lihid in qof aanan kuu jeedin intaad fiidiyo kayn ka duubto, aad social media soo geliso. Waa caruurtaada hooyadood, waa caruurtaada aabbahood. Ma u malaynaysaa markaasi puuliga iyo dhibaatada maanta ka jirta? Maxaanku dhaadaa caruurta haysata, haddii lagu arko hooyadii oo social mediaha la wareejinayo, maxaa u malaynaysaa inuu cunugaagu ama ilmahaagu dareemi doono? Ma u malaynaysaa maskaxdiisu inay sax noqonayso? May hadduu aamusan yahay oo ilmahaagu aamusan yahay markuu iskuulka ka yimaado uu qolkiisa galayo, macnihiisu kama dhigna inuu waxba arkaynin, macnihiisu kama dhigna inuu social media waxa ka socda una arkaynin. Mar walba waa suurtagal inuu cunugaagu arko waxa social media ka socda, as long as markaysa she or he has markaysa a telephone number ama telephone haysto. Sorry. Maadaama ay sidaas tahay, waxaa loo baahan yahay ka fiirso intaanad falin. Oohin dambe waan cadhaysnaaye walaalayaal, iga saara waan cadhaysnaaye, kaama saarayso? Haddaad cadhaysan tahay oo waalid cadhaysana tahay, please do not do markaysa something stupid. Wax maxaanku dhaa aan wanaagsanayn ha samaynina. Istajiya marka maskaxdaadu degto ee caadi ay noqoto wixii aad samaynayso samee. Laakiin marnaba ma haboono mana wanaagsano, cawaaqib xumana way keeni doontaa, waxayna ku keenaysaa walaac badan iyo fikir badan, iyo inay caruurtu noloshaada ka dhacaan oo inta noloshooda ka hadhay ay isweydiiyaan fiidiyoga wareegaya viralka ay wareegaya. Markaas ogow wixii xun baan yidhi, Soomaalidu way faafisaa oo waxa weeye caalamkao dhan bay gaadhsiinaysaa. Ma arkaysid fiidiyo yaroo qurux badan oo hadal wanaagsan laysleeyahay oo intaasoo kun oo qof ay daawadeen oo 1 million ay daawatay oo 2 million ay daawatay? Ma arkaysid qof qof ku dhegan iyo islaan qayliyaysay maxaanku dhaa 1 million daawadaan? Beena ma isku sheegaynaa? That is why noloshaada gaarka ah adiga iyo qoyskaaga, nolosha adiga kuu gaara aku ahaato private. It has to be markaysa private. Faraha markay ka baxdo haddaad cabaado tiraa walaalayaal fiidiyoga iga saara, oo yaa kaa saaraya? Imise qof baa kuu bihaysata? Ma telefoonkaagay dadku kugu jiraan miyaa? Ood sad fiidiyoga u maaraysay baa fiidiyoga u duubtay ayuu maxaanku dhahdaa qof kale aad u heli doontaa, aad ku odhan doontaa haybalo iga saar miyaa? Ma contact meesha kuugu jiro, lambar adiga kuugu jiro ood qofka wacaysood odhanaysa cumar iga saar miyaa? No, waayo garaadara ayaa kaa haysa. Social media wuxuu ka dhigan yahay ayaanad fahansanayn. Maalin dhaweyta ayaa lagu sameeyey maxaanku dhahdaa Facebook ayaa waxa la duubayo, wax badan baanad ka garanaynin. Noloshaada inta ka hadhay ayuu burburinayaa social media haddaad kayin, haddaanad ka fiirsan. Haddaad si careless ah oo ka fiirsan la'aana aad wax walba u samayso, intaad maxaanku dhahdaa saa isku wareejiso ama dabada aad soo lusha aad soo geliso video meeshaas, adu kontrolkeega ma haysid. Baryo dambe iyo hadal dambina kumayn kuma banaano, waayo adiga ayaa mas-uuliyadda iska leh. Adiga ayaa inta telefoonka soo qaaday iska duubay, kabacdina public sooyin soo dhigay. Then qofkii qaadanaya adigu ma kontrolaysid markaa? Caqliga markaasi kuyn ku daraa.
aqaliga ku dara wax walba waxaad arkaysaan maanta inuu wax Instagram live buu leeyahay, Facebook live bay leedahay, TikTok live buu leeyahay, wax walba wax buu duubayaa. Waxaan video camera lahayn baluu fiirso caadi ma jirto. Shay kasta app kastood isticmaalayso social media isticmaalaysay kamaradu way ku furan tahay. Haddaad ilowdo ood maxaan ku leeyahay kamarada fursuuligaa gasho toos uu kaaga duubayaa mugta. Marka mar walba maxaad u baahan tahay inaad foojignaato, inaad noloshaada gaarka ah aad ilaaliso waa muqadis. Waayo social media mar walba waxay halis ku tahay, nolosheenna gaarka ah ayay halis ku tahay. Macno badan ma samaynayso haddaad xanaaqda intaad life-ka soo furato inaad qof caydo ood qofkii noloshaada wadaagaysaan caydo ood ilowdo maalmihii wanaagsanaa iyo noloshii wanaagsaneedani soo martay inay caruurtan jinkaama dhalinin. Caruurta ma jin baa kaa dhalay? Jinkaama dhalin. Caruurtan yaa kuu dhalay haddaad aabba tahay? Ma koocaa kuu dhasho cirkaya? No. Waa inaad qiimaysaa sharaftaa afkaaga ka xidha. Haddaad cadhaysan tahay afkaaga xidh, shut your mouth. Afkaaga xidh oo afkaaga mas-uul ka noqo haddii qofka aad isfahmi weydaan. Waa dawo haddaad afkaaga xidho ood qofka ka xidho hadalada xunaad ka xidhay. Waa dawo. Iskaba daadigo video sii duuba oo maxaan ku dhahda social media geliye. Inaad afkaaga xidhay waxay dawo u tahay qoyskaaga. Inaad afkaaga xidho waxay maxaan ku dhahdaa ay dawo u tahay, badbaado u tahay, caruurtaada ayay muhiim u tahay. Hadalka xun ee duubta ee social media soo gelisa adiga ayay waxyeelo ku geynaysaa. Mustaqbalka caruurtaada ayay wax u geynaysaa. War Soomaali ay waxa weeyaan social media-yuhu iyo waxaanan isticmaalaynaa aaladan casriga ay way ku burburinaysaa, noloshiina way burburinaysaa. Ka ilaaliya noloshiina maxaan ku dhaa gaarka ah. Waxaad si ciyaar ciyaara u duubto, waxaad si dhayal dhayala u duubto ee social media soo gelisaa, isla markuu farahaaga ka baxuu public noqdo adigu mas-uuliyaddiisa mayn ma haysid. Taa maskaxdaada geli. Maxaa ka nasiib xun ama kaa ayaan daran caruurtaadii oo ku daawatay adigii oo halkaa caytamaya? Maxaa ka nasiib xun adigoo maxaan kura aabba ama hooyaa oo wiilkaagii ama gabadhaadii social mediaha ay aragto adigoo boqolaal kun lagu sheergareeyey, afkaaguna wax hagaagsan uuna ku hadlaynin moogtahay, oo sidaa waxunu sii deynayso oonan xigmad iyo wanaaganan ku jirin. Dadku sida ay iskugu yimaadaan ay nolosha u wada wadaagaan ee wanaagsan ayaa dhici karta inay nolosha isku fahmi waayaan ay kala tagaan. Haddii nolosha la isku fahmi waayo oo la kala tago, it doesn't mean it is at the end of the world, inay adduunkii uu soo dhammaaday kama dhigno. Intaad nooshahay, haddaad hooyo tahay, qofku cajabiya waad heli doontaa oon macno badan ma samaynayso. Qofkaad isfahmi weydeen inaad maxaan ku dhahdaa ku galgalato ood cay iyo aflagaado aad samayso. Haddaad aabba tahay oo qofkan isfahmi weydaan ku xumee waxba kuu tari mayso. Xaaskaaga fiidiyoogii iyo sawiradii aad isla gasheen ee private-ka ahaa amaad hoteel ku gasheen ama gurigiina aad ku gasheen maxay macno kuu samaynaysaa? Adduunka waxa ugu ayaan daran nin maxaan ku dhahay intuu xaaskiisa telefoon ka duubay maxaan ku dhahaa ugu booteynaya oo dee berigoor waxaban arki jiray qaar maxaan ku dhahdaa gabdhaha markay friends la noqdaan ay la sheekaystaan intay fiidiyo ka waxeeyaan ay bullying ku sameeyan, blackmail moogtahaydaan haddaad waxa ay samayn weydo, haddaad waxa ay samayn weydo waa xaas waxa weeyaan waa uskag moogtahay, wax hagaagsan maaha, nin maaha waxaasi. Fiidiyo yaro xun oo lagu soo diray oo maxaan ku dhahdaa aan waxba ahayn yaad xajin kari weyday ood maxaan ku dhahdaa war qofkii waad isfahmi weydeen iska dilid garay oo maxaan ku dhahdaa dee noloshaad hore u raaco, noloshaad hore u raaco. Adduun qofkana qulaatay maahayn maxaad ugu meereysanaysaa markaas? Fiidiyo baan ka hayaa haddaad wax ii samayn weyd, sawir baan ka hayaa haddaad wax ii samayn weyd, war soo dhig baddaas caadi. Nin ka sharaf xuni ma jirto, cid adiga kaa sharaf xuni ma jirto. Sawir lagu soo diray haddaad meesha soo hayn soo dhigto wayba kasii dartay imanko qaar qaar baa xaaskuga soo yeen gabadhii ay kala tageen ee maxaan kuu dhahdaa ama ay isku dhaceen buu soo yeen soo dhigaya ayuu ku xumaynayaa markaas. War adiga ayaa markaasi inan gumeed oo cid kaa xunimayn ma jirto. Run marka la isku sheego
dadka aan aadka u necebahay waa dadkaas, dadka inta qofka wax yar gacantiisa ay soo galaan sidaa ula wareegaysta. Wax yar baa gacantiisa soo galaya, fadhiisan maayo, saas ula wareegaysanaya mugta ma wanaagsano. Muhiimaddu waxay tahay si aana lagugu booteynba, si ayna maxaan kuraa dhibaataba kuugu imin, adigu telefoonkaaga mas-uul ka ahow, haddaad caraysan tahayna wax sameynin. Haddii tala iyo tusaale aad u baahan tahay ku saabsan social media, ku saabsan amase horeyba uu video kaaga baxay ama sawiro kaaga baxay oo la dhibaataysan tahay oo maxaan ku dhahdaa si aad yeeli lahayd aad tala u baahan tahay, please halkan igala soo xiriir. Mar walba wuxuu ku qoran yahay markaa telefoongayga amase facebookgayga halkaa uu ku qoran yahay, ood igala soo xiriiri kartaa. Ramadaan kariim.